qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliland ee loo xilsaaray inay ka soo talab bixiyaan qaab dhismeedka iyo qorshaha magaalada ganacsiyeedka Togwa Jaale ee ka tirsan gobolka Gabeelay ayaa maanta xubnahaasi ka tirsan golaha wasiirada waxay kormeer ku tageen degmadaasi Togwa Jaale ayagoo soo indheendeeyay goobaha kala duwan ee ka kooban tahay degmadani Togwa Jaale. Ugu horreyn waxa goobtaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale dad reeyda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa annaba eegina barsida u socdo hawshii fulintii maasta balaa kuloo sameyey magaalada Wajaale runaantii si fiican bay u socotaa. Dadweynaha reer Wajaale waxay mujiyeen inay yihiin dad dowladdooda jecel, cidda ay ku hagaagtay intii kaleba si fiican bay u fuliyeen. Kolayn hawshii intii badneyd way dhammaatay, weli hadda laakiin waxbaa harsan, weli hadda hawshu may gubagaboobin. Marka marka kowaad waxaan leenahay reer Wajaale aad bay ugu mahadsan yihiin inay fuliyaan amarkay soo saartay dowladda. Amarka iyaduna waxaa socota hawshii kale ee lagu gudmanayay dadkii wax ku noqday dabka, oo waxaa hawshii way socotaa guddidii madaxweynuhu xil saarayna hawshii way wadaa. Kolley maalin dhowna waa lagu dhawaaqi doonaa taasina dhowdahay. Ku aragnay Wajaale oo ah in ay dowladda iyo shacabka ay wada shaqeynayaan si aad iyo aad u sarreeya oo maaragtay qiimo leh, waa wax lagu farxo. Waxaan rajaynayaa halka kasii socoto magaalooyin kale Soomaaliland iyagana saas oo kale in lagu sameeyo town balan iyo iyadana meesha ka soo bixi doonto insha allah. Inta harsana waxaan rajaynaynaa in halkaas kaasi ku socdo hawshu mid si guura ay u dhammaato, inagu ka xukuumad ahaanna alla ali waxaan dhahay hawsha muddooyin loo sameeyey magaalada inta ka dhiman bala dhammaystiro wixii karaanka waxaana u moodaysaa mustaqbalaanka guushiisa model buu noqonayaa laga koobay magaalada Wajaale oo lagu fidiyo magaalooyinka kale dalkeena ee u baahan mustaqbalaanka. iyagoo soo indhaindhaydayay halka ay marayso hawsha baaxadda leh ee ka socota degmadan Wajaale ee ah master balaanka, waxay ku soo wareegeen oo indhahooda ay ku soo arkeen sida loo baneeyey shaaraciyadii magaalada, barigii magaalada, iyagoo u kuurgelayay hawsha laga fuliyey degmadan Togwa Jaale. Abdi Samad Ali Ahmed, Star TV, Hargeysa.